ergayga dowladda Shiinaha ee geeska Afrika ayaa ku baaqay in taageero caalami ah la siiyo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed si loo hagaajiyo arrimaha amniga iyo waliba xaaladaha bini'aadamnimo ee Soomaaliya xilli dalka uu ka soo baxay loolankii doorashada muranka badan la xiriiray ee dhinaca siyaasadda Todobaadkii hore si guul ah waxaa loo soo gabagabeeyay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya iyadoo bog cusub loo furay dowladnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed sidaas waxaa yiri ergeyga xukuumadda Beijing Shiinuhu waxa uu ku faraxsan yahay in la dhiso dowlad cusub oo Soomaaliyeed waxaana si dhab ah u rajaynaynaa in Soomaaliya ay fursadan u rugi karto dardargelinta dowlad dhisidda iyo waliba waqti hore in la gaaro xasilooni iyo ammaanka mustaqbalka fog sidaas waxaa yiri ku xigeenka wakiilka joogtada ah ee Shiinaha u fadhiya qaramada midoobay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ayaa wali waxaa horyaala caqabad aad u daran furaha ku wareejinta mas'uuliyadda amniga ee Soomaaliya ayaa ah in la dhaqan geliyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya lana dardargeliyo dhisidda ciidamada iyo waliba isku dhafka ciidamada si hufnaan loo horumariyo awoodaha ammaan sidaas waxaa sheegay kana sheegay shirkii qaramada midoobay xubintan ka tirsan dowladda Shiinaha Shiinaha ayaa ka taageera dowladda cusub ee ayaa ka taageeraya dowladda cusub ee Soomaaliya iyo waliba howlgalka midowga Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ATMIS loo yaqaan xoojinta isku xirka iyo waliba isgaarsiinta inta lagu jiro xilligan kala guurka ah dhanka ammaanka Shiinuhu waxa uu ugu baaqayaa wadamada ugu waaweyn inay sii wadaan bixinta taageero maaliyadeed oo waarta oo la saadaalin karo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee ATMIS si loo xaqiijiyo dhaqangelinta waxa ku oolka ah ee barnaamijyada ammaanka quseeya sida uu sheegay danjiraha xaaladda bini'aadamnimo ee Soomaaliya waa mid walwal leh abaar aan hore loo arag ayaa halakeysay nolosha malaayiin qof oo Soomaali ah taas oo keentay in si gaar ah loo ilaaliyo cunnada qorshaha wax ka qabashada bini'aadamnimada ee qaramada midoobay ayaa ah mid si joogto ah loo maalgeliyo taas oo caqabad ku ah gaarsiinta waxtarka leh ee howlgalka bini'aadamnimada ee degdega ah sidaas ayuuna yiri waxa uu yiri Shiinuhu waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka inaysan dayicin arrimaha bini'aadamnimo iyo horumarinta Soomaaliya iyo agabka ku habboon ee deegaanka ayna sii wadaan in Soomaaliya ay ka caawiyaan wax ka qabashada khatarta macluusha ayna dowladda ayna caalamku u fuliyo mashaariic horumarineed oo dheeraad ah Shiinaha waxaa ka go'an in Soomaaliya ay ka caawiso dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka bulshada iyadoo loo marayo iskaashi dhab ah dhowaan Shiinaha waxa uu Soomaaliya soo gaarsiiyay gargaar cusub oo dhanka badbaadada iyo caafimaadka waxaana uu sheegay in uu qorsheynayo in Soomaaliya uu siiyo qayb cusub oo gargaar cunna ah oo degdeg ah sida ergeyga uu qaramada midoobay ka hor sheegay